Fuat, selain sering nafsi, aku selam ifat sesuatu. Sudah wain abtad aku selam ya, kiam furan, fraul, ya. Sudah wadah. Sudah chaleal, en videoga waxaa iska saartaan like-ta suulka inta ka yara baxdaan dib isaga yara baxa suulka iska yartaaga intaas wax adag maaha saamee aad baan kuu salaamayaa khadra aad baan kuu salaamayaa soo dhowo xubi soo dhowo dhammaantiinba soo wada dhawaada fiid wacan oo wanaagsan fiid wacan oo wanaagsan soo dhawaada aad iyo aadna waa idin wada salaamaya dhammaantiinba long time baa iigu kiin dambeysay wallaahi haadee aadin soo xiisiyo dhammaantiinba aad iyo aad baa idin wada salaamaya faad ii waran reer waqooyi iyo reer koonfur shaqal kulli suulka saara suulka saara intaad dib uga yara baxdaan fiidiyoga suulka iska saara wax lacag idinkuma taagna hawl adag maaha tacab dheer laydinma dirsan laydinma odhan ordayo dukaanka intaad tagtaan alaab iiga soo iibiya waa wax yaroo fudud markaa suulka iska saara fiidiyoga suulka iska saara please and please aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba soo wada dhawaada wanmayho xiisiyo de waan idin soo xiisa Maryan, aad baan kuu salaamayaa quruxee soo dhowo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. I hiss you. Waan idin xiisay, waan idin miskareeyay, waan idin tabay, waan idin salaamayaa. Salaanta salaan ugu qaalisan ayaan hawada idin soo marinayaa. Ayada oo udbaheedii iyo dhegaheediiba wadata ayaan idinku salaamayaa. Waxaa la sheegay ma la fiican yahay, maxay noo kala dambeeyay, khayr ma jiraa, caafimaad ma jiraa, farxad ma jirtaa, wax walba u jiraba. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Haa, maya caawa waxaan doonaynay bal hadda in yeerinaan barnaamijka la yiraahdo guurka. Guurka. Imise ninba shaqo kulliyo guursan lahayd, imise dumara ayaad guursan lahayd shaqo kulliyo, imise dumara ayaad guursan lahayd. Nin walba oo Soomaaliya marka la weydiiyo lagu yiraahdo imise dumar aad guursan lahayd, wuxuu iska soo jaraa afar. Ilaahay baa ii baneeyay. Afar. Ilaahay baa ii baneeyay buu iska soo jaraa. Ya hadda waa isagoo aan awooddeeda haynin waa isagoo aan tamarteeda haynin waa isagoo aan hayn karaynin waa isagoo aan wadi karaynin yacnii ma liidayo ma odhanayo ni soomaali ayaa dumar hayn karaynin wadi karaynin ma odhanayo laakiin adduunyada markaad saa u eegtid adduunyada markaad saa u eegtid ya nin walba oo bini aadanahi wallaahi inaanu hal dumara keliya hayn karaynin wadogtiin halshee ma fahanta aad iyo aad baa adagta yacnii maaha inaad ka fakartidun guurku wuxuu ku egyahay un yacnii habeen yaraad biqlaysatid intaad sariir gashid biqbiqbiqbiq aad tiraadi guurku intaa ku maeedka wuu ka hawlo badan yahay wuu ka stress badan yahay waa ka tacab badan yahay ilaah baan ku dhaartay kor iyo hoos baad cadaanaysaa
بعد marka is not easy wax fudud maaha laakiin soomaalidu ninka soomaaliso ka fakarin guurka toloma awooda toloma afur kareysa toloma wada kara soo stresskiisa kaliyaaba waxan kugu dhilaa baan ku dhaartay maryaha tuuranaysaa baan la stresska guurkaas u wato yaani easy maaha is not easy qof kale bil aadana ayaa inta soo wadid guriga aad keenaysa oo nolol wadaagisaanad waligay yaalihin aan idin habeen ba kasoo toosin fahantay qof walba oo aad soo kaxaysanaysaa nisaas kale ku yahay waa qof bil aadan oo aan idin isba garanaynin ayaad soo wadaysaa guriga keenaysa waxbarasho koowaad haye marka stresska intaa le'eg iyo dhibaatada intaa le'eg iyo qofkanaad maalin walba dabeecadihiisa si inintaa in la egsanta intaa le'eg aad ka baranaysid yacni how money baad isku keeni kartaa aad isku wadi kartaa waxaad qiyaas imisa ayaad wadi kartaa ya stresskii koowaad dad ka soo baxday kii labaad dad ka soo baxday kii saddexaad dad ka soo baxday ka afraad walaalayaal maryaha soomaalidu waxay la wada waalatay maryaha la wada dhigato ya waxay la wada waalatay maryaha la wada dhigato wuxuu yahay waxyaabaha weya stresska aad iyo aad ninkiina raaxa moodaya nimanka soomaaliya waxay haystaan guurka raaxa iyo haystaan niman fara badan oo soomaaliya waxay ku oranaya imika lagu yiraahdo imisad gursan salasa booday afar markaasaad koosa waxaad ku farasama sukoonaya ilaahay bay baneeyey markaasaad koonaysaa hayma afar gursama sonaya hataan doono dermaan kula seexanaya horyaa sheeko dermaan kula seexanaya waxaas ma soconaysa ma fahanta derma kula seexanaya rag fara badan oo soomaaliya waxay ku oranayeen iyaga waxba waxaa leeyahay haysaa ma jirin oon iska furin oon iska faydin wuxuu koonaya haddaan doono dermaan kula seexanaya hataa doono dermio ayaa kula seexa guurka khayr baa ku jira barako barakad maxay ku jirtaa meelan daqlaysid inaad sir tigtid boodboodo baqlaysid barakada ku jirtaa barakada waxay ku jirtaa labada qof inay habi isku noqdaan oo aada qofka isguursatay nolol fiican ku wada noolaataan oo aada kaafigaraysid noloshiisii oo aada qofka ilaalin kartid oo aada qofka maskaxiyan iyo dhinac walba aada ka ilaalin kartid oo qofku adigu habi kugu yahay ayay ku jirtaa barakadu laakiin barakadu kuma jirto qofkii oo balanbaalay oo hoogay oo jabay yacnii oo saa gabadhii hoos hoosta ooyeysa barkimada hoosteedasa ilmada ugaga beenaysa yacnii inaad tahay barakaa ku jirto haddana meelo kale aad kasoo baqlaysatid ayaaba aada iyo aada mataqaana wax u fool xuna marka runtii waxaan aada iyo aada ula yaabana anay nimanka soomaaliyeed the reason ay marka la weydiiyo waa awlasa boodan afar maskaxdooda afar baa ku rekoord garaysan yacnii inan yaroo shalayta loo guursaday oo guurkiisiiba imika kasoo baxay ayaa markaad weydiisa ku oranay intusaa gabadha isaga eego afar afar maxay tahay waxaas i don't know waa wax lagu rekoord gareeyey waxaa ku rekoord gareeyey waxa weyaan kuwii ka waaweynaa ayaa ku rekoord gareeyey waxay ku rekoord gareeyeen waa la iska guursadaa guurso oo iska socon way ku rekoord gareeyeen naag ma aragtay lama joojiyo waa la guursadaa mid kale la guursadaa iyaga iyagaa waxaan is-aamusiinaya ma fahantay soco guurso meeshaad tagtid meeshaad istaagtidna wax kaga tag meel allaale iyo meeshaad istaagtidna ilmo yar kaga dhaqaaq wax kaga tag ya dabtaasa ilaa baan ku dhaartay iskuwada bogaadiyaan oo mataqaanaay isugu sheekeeyaan awaanadooda keliya markay wadmar wada fadhiya xogeen waa guurso war guurso war guurso war guurso war iska guurso har guurku waxba kugu taagay iska guurso guurka waxba kuma taagna mada yacni lacag kuma taagna waxaa isaga haystaa ma guurku wax laiska guurso laiska socdo waa guurso guurso war soco war soco dee ardayniya waa iska soco dumarku waa iska friya soco soco guurso saas awgeed ayuu bulsho wada burburtay u noqonay oo aynu gebigeenaba yacni dhinac walba aynu baabax ka noqonay ka burburnay ya because caruurtan cilada lagaga dhaqaaqaya maalin walba caruurta yareer ee inta la dalo cilada lagaga dhaqaaqaya waxa weyaan waa ubad soo koraya ya oo u baahan wax walba nolosha dhinac walba wax walba u baahan cilo agad kaga dhaqaaqdo haddana qaar kaloo sii hegliisa haddana cilo ka dhaqda qaar kaloo sii hegliisad ya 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 ubahalkaya ya u tala ubadkan i don't know aabayaashin badan exactly shaqo kuli shaqo kuliyo exactly wixii uun aabaha iyo awooga iyo awoogiisii kale waxa ay kusii dhaqmi jireen baad adiguna afkii kaaga dhacday oo aad ku dhaqmaysaa ma fahantay waxayna iska dhaadhiciyeen iska guursa soco yacni odayga soomaaliga guri marka lagi guri markuu ka baxay guri uu ka tago uu guri kala tago wuxuu nolol iyo nurro mudaa intaa yar guriga ku cusub yahay maxay tahay laiska dhisayo lasoo dhaweynayo
ayuu nolosha nurro mooda intaa yar markay dhammaato maantay dhammaato intaa yar gabadhaasi waxaasi ay isbartaan de ya na waxa weyaan ku leeyahay war guursada kasii soco meel kale dadeo soo halkii laguma ogaani soo arrintu bay kashafeen kasoco shindada qaal meel kale dadeo weyaan arrintu waa maalinba gabadh yaroo cusub duldeg oo inta ay ku baranayso na joog maalinta ay ku baratana huf ka carar iyadana laba iyo saddex kaga tag intaad tamarisid intaad kaga tegi karta tamarisid intaad kaga tagtid guri kale dabeetan hore uga sii galo hore uga sii soco marka sheekadan in ala guursado oo hala iska socdo iyo ragga soomaaliyeed mooday ficilkii in afarta dumare ay yacnii yihiin wax u qoran ay yihiin waa runtii aad iyo aad baan ula yaabaa marka caawa waxaan la hadlaya ragga soomaaliyeed baan la hadlaya na si naxariis iyo ay ku jirto anoo ula hadlaya ayaan waxaan leeyahay horta dumarkan faraha badan la guursanaysaan gabadh waxba kuma yeelaysaan laakiin adinka ayaa naftiin wax ku yeelaya waayo waxaad ugu yeelaysaa waxa weye adduunyadan tacab inaad tacbitid ubada aad dhashid ayaad adduunyadan u joogtaa ubadkaad dhashay markaad dayacdaad meel kaga dhaqaaqday qaar walbana aad meel kaga dhaqaaqtid maalinta dambe de adoo keligaayo oo qol fahm dhammaaday oo intaasoo stress iyo intaasoo guri oo kale noocana soo maray maskaxdaadi in ay ebertahay xooggiina uu eber yahay caruurtaadii oo dhanna ay ku wada heedgaraysa mid keliya aanu ku rabin ilaa waxba umaa tarin ilaad kaga wada dhaqda dhammaantoodba mid keliya aanu ku rabin ayaa luxudka lagu dhigay aad u dhimanaysa maxaad faa'iday markaa maxaad faa'iday ma lagu qaadan miyaado maskaxdaadi ilaashaday adoo qulubtaadi ilaashaday adoo ubadkaaga in yaroo jeceshay soo korsaday oo beritoole markaad yacni yaro kuftid dhinaca ku qabanayo kunay kula naxayo kunay alla aabe soo joog oo ku ilaashanaya oo ku dhaqaalaynaya inaad adee ay dunka raaxay inta ka hadhay aad ku dhammaysatid meana idinla qurux badnayn mise waxa idinla qurux badan tahay saad u jabaysid u hoogaysid u socotid maalinba guri uga baxaysid iyo enemina aad meel uga tegaysid oo waxaana dhalaysa enemigaag bay noqonayaan of course dee aanad ubadkii dhaqaalaysan dee aanad ubadkii naxariis kashan haddii aanad ubadkii korsan waad ka dhaqaaqaysaad kaga tegaysa enemigaag unbaad meel kaga tegaysa marwalba marka miyaanay idinla ahayn guurkan faraha badan leh maskaxdii aa iskaga xidheenaad lasoo boodaysaan mar walba ay sidan dumarba wax ku yeelaysaan ama dumarba mataqaana ku niyad jabinaysaan aad isleedihiin miyaanaydin adinku aan idin fakarinayso oran tol adiga waxaan danmeydi ku jirtaa maisweydiisa horta maisweydiisa maystaraan tolo heedhe guurkan faraha badan leh ee aan guursanayo aan ku cararayo deeqaad baan ku salaamaya soo dhow xubi guurkan faraha badan leh ee aan guursanayo aan ku cararayo talow aniga danimeey ku jirtaa talow maxaan ka faa'iidaya talow ubadkan aan maalin walba intaan meel ku dhalo kaga dhaqaaqayo beritoola aniga ma anfacaya waa may kuma anfacaya waxaana ku anfacayn baa jirta because de naxariis maad gashan maad korsan lamaad joogin waqti maad siinin say beritoola markaa adiga ku anfacaya kuma anfacayan beritoola ya waa dhashay un waa dhashay micnihii waxa weyaan marka waqtigaagii dhammaa waxaad ku lumisay zero waqtigaagii dhammaa waxaad ku lumisay xisaabta haddii aad buuggii qalin soo qaadatay xisaabtintid ma garanaysa waqtigaaga waxaad ku lumisay marka aabayaasha soomaaliyeed aniga oo si naxariis iyo ay ku jirto yacnii qalbi wanaagsan ay ku jirto wanaagiinana aan rabo runtii ayaan waxaan idin odhan lahaa guurkan faraha badan la isleedin dumarka ka hooqiya ee isleedin dumarka mataqaanaa uga dhiga bahal ee rag fara badan baa marka aan mataqaanaa aan la hadlo ku idhaahdo maxay tahay imise dumara aad maxay tahay guursan lahay lasoo booda markiiba afar si isleedin dumarka ku xumee ama dumarka ha ku niyad jabaan ama dumarku ha is yiraahdaan yacnii raggu maxay tahay ninku nimanku way iska guurguursanayaan oo de yacnii waxyaa caynkaasoo kalaa calina waaba kaas cali inanka xukun casho waxay shan iyo labaatan baan guursanaya walaaliya adiga haamada ku goyn cali show media waxay shan iyo labaatan baan guursanaya calihow adigii haamada ku goyn adigu ha ku dhimanin meesha xaytoy shan iyo labaatanka aada guursanaysaa cidna waxba ma yeelaysid laakiinse naftaada wax yeelaysa ada haamada ku go-aysaa wallahi billahi talahi adaa ku dhimanaya inaad qof allaali qof wax ku yeelaysaa jirin dumarkan aad isleedahay dumarba wax ku yeelaysaa soo qoro waxaad raa shan iyo labaatan baa guursanaya wallahi wdonker
anigu I don't care. Hablaha meelaha ka arkayna they don't care. Shan laatinka aad guursanaysa mudugood guursatid ka dhaqadna wallahi they don't care baa ma fahanti. Marka qofka balas balas leh ee shan iyo labaatanka uu ku duldaalaya ee habeenba xaafad ka foorinaya ee habeenba xaafad ka baqlaynaya it's you waa adigu wey ma fahanti. Marka walaalo tani waxay kugu jirtaa inaad guri iska degtid oo gurigaaga aad cagdhigatid intaad homeless noqonayd kuba xaafad aad ka degi lahayd shanito shan iyo labaatan maya caqligaagaad gegeysay sooma shan iyo labaatan buu guursanaya waa soconaya waa soconaya caqligaad gegeysay sooma wallahi shan iyo labaatankaasi inaad abeenba xaafad homeless ku noqon jeen hunar waa laga ducaystaa wallahi waa laga ducaystaa wallahi waa habaar caadi waa laga ducaystaa marka wax weeyaan intaad meel barman iskaga noqon lahayd guri aad degi lahayd oo gurigaaga iyo heerkaaga aad barman ku noqon lahayd yacni nolosha meelba la degaayo barman lagu noqdaa degi lahayd aa waxaad dabacday inaad homeless noqotid saa u wareegtid miif xaab magaalada oo dhan laa xawla walaa quwati laa xawla walaa quwati marka welcome more than anything aad baa kuusoo dhoweynaya haddaad shan iyo labaatan iyo awlood cawlog salaami walaal soo dhowo shan iyo labaatan iyo haddaad dunti shan isku yeeraysa soddonba ka dhiga haddaad duntid ya ilaa iyo intan wixidku lagu gelinaya haddaad duntid iska hoowadba guursaba haddaad doonaysid ma fahanta laakiin waxaan kuu sheegayaa wax najiida ah oo kaaga soo jeeda ood ka faa'iidaysaa mama jirtaba wallahi mama jirtaba ma fahanta intaa yaran ilaha hadlayna wax idiin sheegina in leenahay war walaalayaal waxaan weydi ku xuntaa iska joojiya ayaaba naruura haddaad hadalkayga qaadataan war alxamdulilah yiraahdo talada yada qaato iska daayo waxaan aa samaynaysaa walaalayaal ma fahanta marka dabadayal baa kugu dhacaya wallahi billahi tala saad kolba xaafad uga biqleeday kolba xaafad biliq biliq wala mataashid miya kolba xaafad cusubaad iska giijinaysa ad iska dhisaysaa ilaa xaaf waa inaad shaqada dhabal kasii dhigataa shaqadaada waa inaad sii kordhisaa dhabal kasii dhigtaa ma fahanta xaafad walba cusub aad u timaadan waxay kaaga baahan tahay jaakad inaad u gujisatid arrimihii inaad dhabal ka dhigtid shaqadii inaad dhabal ka dhigtid homework inaad dhabal ka dhigtid fuluuskii lacagtii inaad dhabal ka dhigtid yaa wax walba waxay u baahan tahay inaad dhabal ka dhigtid ma baahanta ma fahanta marka waxa weeyaan xaafad iskasoo gelmaysid inta adoo madhan oofka saa u taagay iskasoo gelmaysid xaafad walba waxay u baahan tahay inaad iska giijisid imise xaafadoodan baad iska giijin adigu hogay arxadaad ka jabi maalinta dambe wallaahi maanta madhuul baa lagu qaad marka waxay dumar wax ku noqonaya meesha ma jiraan gabadha waxba kuma noqonaysa laakiinse qofka ku balanbalaya ee ku hoogayay arxda ka jabaya it's you mafahanta waa adiga marka waxyaabahan oo kale markaan meelahan kale soo fadhiistaan idinla hadlaya wax idiin sheegayaan leeya walaalayaal waxaan adigu wadaa waa khalada iska joojiya qaata because dadku tala weyaan tala aada u wanaagsan weyaan walaalaad baan kuu salaamaya barcano tala aada u wanaagsan weyaan qaata talada because waxaan aad isku wadaa waxa weeyaan waa naftaada waad halaagaysaa aad waxaad isleedahay yacni dumar baa wax yeelaysaa gabadh baa wax yeelaysaa dumar baa maxay tahay wax yeelaysaa laakiin markaan saa aan ku eego adu naftaadi waad halaag baad ku socotaa naftaadi waad halaagaysaa haddana waxay soo haysataa inaad dumar taabanaysa dumar wax yeelaysa dumar ka canajinsado waa guursanaya shan iyo labaatan tarantaayo awoodda soco guursa wallahi shan iyo labaatan baad sheegtay shan iyo afartan ka dhigo tarantaayo awoodda u soco wallahi billahi talaa ya talanta iyo awoodda baan kugu ihi usoco ha joojini soco oo meelba ka guursa haye marka nolosha meeshaad caga dhigatid ayaynu wada joognaan arki doona wallahi billahi. Dekada hataa ha odhanin dumarku waxaaba ha odhanin dumarku waxaaba maa dumarku waa kuwa ku dhalay oo kuwii ku dhalay adoo waxba ahayn dunidu ku keenay kusoo qabtay xaarkii kaa bi'iyey cunto afka kugu guray nin kaa dhigay ku tasoosiyey ha odhanin dumarku waxaaba kamintaas aad bay khaldantahay buni aad bay kamintaas u khaldantahay waayo dumar la-aantood ba adduunkan ba waxba kamaad ahaateenba dumarku waa kuwii adduunka ku keenay waa kuwii ku toostoosiyey waa kuwii xaarka kaa bi'iyey waa kuwii adoo waxba ahayn gacanta ku qabtay waa kuwii calooshooda kaa soo saaray waa kuwii adnaaskooda jaqday waa kuwii maanta ninkaa taagan ee dhisan dhaada kaa dhigay dumar weeye ma fahanta marka ha odhanin dumarku waa xaabo xaabo dumarku maaha ee kelmadaa waxaad kasoo baxaysaa apologize kasoo baxaya tanks hadalka meesha kuloo yamray qaladu maad jeedin laakiin hadalka meesha kuloo yamray apologize kasoo baxay kolley waa waxay awowayaashaa kugu soo sheekeeyeen baad aad buniyo ku hadlaysaa awowayaashaa waxay kugu soo sheekeen
ما عم سنة صح أروح ما ور ما عم سنة ما عم سنة سوى أمسين سوى أمسين سوى أمسين مدمر لعان تضبط أدون كان من لا مدمر لعان تضبط تمرين لا مدمر لعان تضبط صعون لا مدمر لعان تضبط نين لقل لا سيدو أمسين مركا وحاس هو عقل آد يا دفن ولي توريا نين كل نين كل جي سوادة كرا كل جي سعون كرا أنا متشل نو والبابو حب بهين ناق إنه صعو هو صلوا ما نضع وضع أيوب بهين والله بلا سيب إنه ممكن سومالي سوى نوك سومالي والله بالله تالله هذا إن أنا كبر دقن كرين والله بالله تالله إن أنا كبر دقن كرين نوك سومالي والله يخاف نسيب نوك سو نما أدونك نماك واو تبي برين نماك أدونك واو سك تبي برين بقى إن يقع ونفتو تبي بر سعنا يو أنا من سك عارف لكن نماك سومالي والله بالله تالله إن أنا درر كود ككين درر كود والله إن أنا ككين وين ما حتى بعض يقول إن من سالني دقيين قال niman soolana ii guri ay degay yihiin bal hadaas ugu booqo gal wallahi billahi tallaahi xaq u qabanaysa nafta yacni sana manuulu iyo waa dhimasho ay ku qabanaysa ka carar meesha waa ku qabanaysa marka adinkoo caynkaas walaalayaa saas oo saasa ha odhanina marka ha ku caas waalida ku noqonina dumarkii idin waday ee idin dhisayay ee idin tirinayay tee waxaas waa xeeb xeero dhima كيرا دم دمر بليس كيرا دم ها ان مركا طلاد عن الانسان يا ابو حيتاي عاد يا دو لا يا ابي حنا عاد يا دو لا يا ابي ايي مساحه انا يرى يمكن لغورسدي يمكن بلغورسدي ها iska guursa adugu maxaad aniga guurkayga rabtaa maan guursa maan iska daayay axmed aduu shaqo kale yeelo yaa aduu anigaa ku mashquulaa aduu shaqo kale yeelo guurkayga maan guursada maan guursa ku mashquulaa eren ma rabo anigu cadnaan oo aad baan ku salaamayay soo dhow cadnaan aad bii aad baan ku salaamayay soo dhow en anigu ma rabo anigu ma taqaanaaye مرحبا استرس يوالي يو بروبلم يو قايلو يو بوخ يو محاية وصي صعداء يو واصل صعداء يو والي يو قول سلي وحا مرحبا عنو استرس كاي وحا مرحبا عم استرس فري وانكونا والهاي سو ان نن قورسو أرضو استرس دوانو عم أبليف تات يا نن قورسو وأرضو عرارو استرس دوانو ويان مكا أنو استرس مرحبا أوكي ان عدل halka ay naga tiri halka ay naga tiri anyway inayarba gursatay imiku mi gursatay na tayare waxa weeyaan imakay 18 kii gashay madaxay la gashay 18 imiku mi gursatay ilan tayar en nimba gursaday aad iyo aad ugu daweyn oo dayhi wuxuu yahay adigu marka iyadu ay 18 kii madaxa la gashay sabun wad ayhi 4 kii madaxa la gashay نمك سومالي محي شولان يعني عروي أبلاي ركاي يرون بي متقن أفرع تكسا كود كماري سنين ورداتي في أدبا كو سلام يا نظير سولو أذيات سولو أذيات ما كو سلام يا يا مجايد مجايد وردات سولو أذيات بوحي كماري سن arruha yareed ba kumarsan waxa ejkooda ay iga la leefalka ay sahmayaan way ka cararaan dumarka iga la leefalka way ka cararaan ma guursadaan waay waxay ogeyeen gabadha la leefalka inay ka maskax weyn tahay isaga ka maskax sareysay ogeyeen ma fahantay marka always waxay doontaan arruur yareed habla yareed ay abuse kareeyaan kolba ma taqaan qoon waxa soo dhageen habla yareed abuse child abuse ay afaraa waxa ka kumaraysan ma fahantay sheekadan adigu inantan ninkan soo guursaday fartan ayuu madaxa ka jaray inanta yar nimkii 18 kii gashay caruuru horo soo lahayo qurbuu ka yimi waxay tiri dadka qurbaha ka yimiyo caruurbu soo dha dabeetan caruurtiisii isagu u dhalay ayaaba inantan de ka waaweyn mala ilmihiisa saddexaad iyo waxba ilmihiisa saddexaad baby isku eji ma haatee caruurtiisu ka cararay inanta yar buu guursaday inanta yar buu guursaday ayuu محمد إبراهيم أدم كو سلام يا سودو سودو أحد إبراهيم أدم كو سلام يا سودو إن
ayuu inan taayir soo guursaday, inan taayir ilmihiisa saddexaad ayay ba la eeshtaabay inan taayir soo guursaday odayga ka carar. Kabacdina inan taayirad bu guursado, dawa is adkaynaya oo is xoojaynaya ilaa baan ku dhaartay jabog, nin wuxuu iska dhigayaa deebacayda baay ka dhacday oo inan taayir la tartami karo oo inan taayirad bu wuxuu ku leeyahay. Markaa laba iyo mid dashidda aad yara duqowdid ayaan iska guursanaya wax kale. Adduunya xaalkaa baabahan, adduunya xaalkaa baa waryaaleer. Horta horta nimanka Soomaaliya fikirka walaalayaalo horta ilaah baad ku dhaarshay islama talisaan miyaa? Yaa inuu sheen ma dareentaan miyaa? Islama talisaan miyaa? Wax isma sheegtaan miyaa? War xishood ma taraadaan miyaa? War afkaaga wax ka soo baxaya oo waxuna iska daa ma taraadaan miyaa? Xishood ma jiro miyaa? Noo sheen wax walboo la iska hadlay miyaa? Acuudu billaahi min ashaydaan rajim. Wallahi waxyaabaha qaar hadalada qaar baa markaan maqlo anigu waan yar mataqaanaa ayar qajilaad bay qabta qajilaad lah waan qajilaad waay mataqaanaa waxaa dhacay ninkaa weyne intaa laga caruuraha soo dhalay adduunkiisi soo qaatay waaye arag ah inan taayir imku guursaday buu ku leeyay markaad islaami moodeed oo soo goon muddo qoobaya markaa an waxaan isweydiinayaa isagu markaa imika imikuba isagiiba afartan jiraa caruurihiis buu kasoo cararay caruurihiis waa dad waaweyn waa ninkaa weyne soo guursaday waa ninkaa weyne waaye arag adduunka soo maray imika inan yaro sida tobanka madaxa la gashay imiku guursaday ayuu inan taayir wuxuu ku leeyahay yaa maxay tahay markaad duqowdid labay wax dhashaday baan anigu la iska miyaraynaya laa xawla walaa quwati inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. No shame. Isagii afartan madaxa la dhaafay waba dhaafay afartan dhaafay ayuu inan yaro sideed toban jir ku leeyay markaad duqowdid waryada duqowdid halkaa iska bandhigo adugu duqow ma liid miya ma duqowdid miya adugu yaa garantii nolosha waa lagu qoray garantii halkaasa taagnaanaysaa yaa ejku wax weyn waa rabad halkiisaas ku taagnaa dhicno ma dhaqdhaqaaqayo marka inan taayir baa markaa aniga ila soo xidhiidhay oo iisoo sheegtay nay igu tiri nimanka soomaaliyeed maxay dumarka u niyad jabiyaan maxay dumarka nimanka soomaaliyeed markay guursadaan ay u yiraahdaan markiiba naaga kale kula guursanayaa waxyaaba caynkaasoo kalaa inan yar baan ahay iminka lay guursaday weli maan cunaan haddana odaygii guursaday imika wuxuu igu leeyay marka laba dhashid baan kula guursanayaa caynkaasoo kale di wuu si mataqaanaa wuu usii hormarinaya qadin buu uga sii dhigay s wuxuu doonaya inay usii niyad jabto hambal intay u noqoto u fadhiisato kabacdina uu dee mataqaanaa uu sheekadiisa wato nin maduqoobo alla waxaa niyadiisu dhisanaya nin maduqoobo subxaanallah horta walaalayaal horta afkayga wuxuuna ka raadinayna ragow saaxiib baynu nahay ragow waan idin ixtiraama waan idin jecelahay laakiinse afkayga wuxuuna ka raadinayna wallaahi billahi talla wuxuu ku leeyay nin maduqoobo muxuu duqoobo waa waayo ya muxuu duqoobo waa odaygii berigii intuu cararay nairobi tagee gabadha guursaday inan taayir guursaday ya odayaashii kale ku yidhaahdeen beri hore ka guurtay odayga beri hore ka guurtay waayr hadduu kontankaba hadduu saa madaxa kontanka hadduu madaxa la dhaafo odayaashi way ka guurtaa beri hore ka guurtay waxa weeyaan markaas markaa odayaasha odayga halka ka tegay inan yar buu guursaday wuxuu ku guursaday nairobi dabeetana inan taayirayd baa dee odayaashii la sii taliyan wuxuu ku yidhi mataqaana wax xagaa tegtidaa markaad maaragtay aad diyaar garowdid dee laba xabo kiniina daq dalaqsi xabada kiniina abadi garadadeedu sareeyaan oo aad u dheerta wax layidhi marka xabada keliya waa odayaasha markay liqaanba wax lagu leeyay waashaanay gidaarada ku dhegdhegaan ya ayuba waashaanba laba xabo kiniinan oday dalamku siiya halkuu maraya ya waa halkii odaygii intuu cararay nairobi ka degay labada xabe kelinka jidka imika kusii jiray in yar airbotka gaadhigii lasii socday ayuu isyidhi waadakan gurigii imika sii gelaya de wuxuu yidhi libaax iyo waraabe iska dhigo markaad guriga gashida gabadha saa wuxuu isyidhi uun ugu dhago
خطر اسكت دي بس لا دي قبل هيا بتاعت بسم الله يا ضيق ولو شقيني والله يا ضيق خطر والله بالله تلا يا ضيق هو بحبلايك نعضي اي اصلاحات راضي ومركا تاكسي جي دحلي سي اي اضيق لا بحبه اكسيلا وحلي اضيق با ريدي داي اضيق با واشاي اضيق با وحلو لي تفق بيدك تفق اضيق با وحلو لي تاكسي جي حتشن كرواي اضيق با تاكسي جي بنا علاقو كيري توتي اندقي habaan ku dagay bukoos isma uga moqti uu dagay saad uu dagay oo neero wax leeyahay dhiqa miidano hoggaayo wax laga qodan ma narag deesay shaqada ku soo gadhay waxa laga qoda bulaacaday hoggaayo wax laga qoda dhiqaduna aad bay ugu farabadan tahay odayga ma ku soo gaadhigu uga dagay ay ma wax lagu leeyahay inta shadadii jiitay oo dad hog buu ku dhacay hog ay ku dhacay dhiqa buu ku dhacay oo tan neero weedan isugu timid oo hoggi laga soo jiitay marka hoggi laga soo jiitay intii loo gulmaray inta hoga laga soo jiidayay intii dibadda la soo dhigayay wixii dhan ayaa da odaygii mataqaanayay uu waqtigii ilaa halka dawladda waqtiga ku shaqaysaa kabacdi waqtigii waa ka baxay dibadda markii loo soo saaray ee dibadda la keenay gurigii la geeyay odaygii khalaasaday oo wada dheeqa umar ba dhiqa ka taala gurigii la geeyay umar man ay isla wax bukul ku cisho la wax bukul ku cisho وكذا اي كل شيء دي ممكن قرقي لك يو دقيقه اسكم هذا اوديكي خلاص حلو لي اوديكي امبلس لو سيتو ساعه ساعه امبلس لو ساعه اختك لك يو والله بالله تلا هاك و حلو سو علي دارت هاك و حلو سو علي اوديكي ساعه لو سيتو اي هاك لو سو علي يا ها خلاص حلو اختك توصل اوديكي تقدر توصل لو علي يا كوسكو مو فكر انا وحي سيري وحي سيري وطن ku dhiiqadii wixii iska meeday waqtina uu ka soo wareegay intii bulaacada laga soo jiiday intii ma taqaanay rafaadkii magdan buu dhiiqada iska meeday wixii oo dhan buu siiriday uu siilaa wixii siiray in kunba diyaartay ku cisho ya laba kale ay ku cishtay khalas odagay sidii buu hospitalka indirectly waa hospitalka odagay loo dhigay indirectly waa loo soo qaaday indirectly waa akhta kale lagu soo celiyay ka shakay because we are very dangerous adiya adiya marka walaalaya waxa bool xafta ma tartay in imka in gaaga ku soo qoriyay laha in ma gabowo ayaan la hadlaya in wad gabowda laakiin si hadda tadoon isina waxyaabo kale farso ma kale wax kale aad isku gabow tirtid sheekadu waa nooc kale oo meel kale aad galisa laakiin si hadda doon isina wixii natural inay socdaan oo aanad iska aanad gabowin wad gabowaysa of course qoful ba waqti buu leeyahay waqtigiis buu soconayaa qoful ba ya kolay ba sidii shalay toraad inuu ka yarahayd ma ahaanay sidee dee wax weyaan walaalayaal faanka iyo faataa dhuqda aad baan u necbaa runta wax walba laga sheegaa anu faanka iyo faataa dhuqda aad baan u necbaa inventa marka faanka iniga daayay muxuu leeyahay ugu hay xiriirka quxuntiga kale waa bila akhlaaq ugu gud bugul hagaagsa ku miso korin akhlaaq lama baran fariisa lama oranin waxaas waa ceeb lama oranin waxaa sameyn lama oranin waa bila akhlaaq ween yaa xiriirka oo halkii sidii hayba lambada xiriirka dowlad oo furan oo daf bay oranay way galeen because wariga lama oranay xiriirka dowlad isku galin lama oranay faahfaahsa oo ha marka waa kuwa soo galay min arkaynin kuma arkaa enen horta anyway dhammaantiin baad bay wada salaamayaa salaan qaaliya ayaan hawada idiin soo marinayaa oo sharaf leh oo qiimo badan ayaan hawada idiin soo marinayaa
waxaan idinka rajaynayaa inaad mataqaanay taladeeda qaadataan, iska yaraysaan faanka faraha badan leh iyo fatataqda faraha badan leh, iyo nin walbooba mataqaana sasoo qeyaxaysid maxay tahay. Anaa guursanaya, 4 baan guursanaya, 5 baan guursanaya, 7 baan guursanaya, 16 baan guursanaya, 18 baan guursan karaa, waxaasaan guursan karaa. War waxna ma guursan kartid awooddadayo ma lihidi fatataqdaada hore mahaani fiqfanaqdaada dambe hubso. Xalaal waxaad guursan kartaa ma jirto, xabad kaliyaanad kaa fikirayn karaynay Soomaali, xabad kaliya dumara ayaanuba barbaru ridi karaynin oo hayn karaynin oo aan wadi karaynin. Maxaa walaalayaalo, gabadh baan ku qalbi dilaya, ayaa usheeg wax talaa 15 baan guursan karaa, ku dhe dumarka waa lagu qalbi jabiyaa, 5 baan guursan karaa. War waxaad dadi guursa 5 baan sheegtay, ilaa waa ku dhaatay 8 guursa oo hadda adigu dee buurta adheer ka baxay, ilaa qof ka baxaya ma jirta, adunbaa kolbaxa. Kolba xaafad ayaad waxaad ku tahay qoxunti, maalin walba xaafad baad qoxunti ku tahay oo deganta, maalin walba xaafad cusub ayaad degaysaa ood sbaraysaa ood ilaah baan ku dhaartay, ma fahantay? Marka waa tacabka iyo balanbalka iyo hoogga haddaad diyaar u tahay, yaa ha iskuwa yarayne, 30 ka dhigo, 30 ka dhigo, laakiin dadku makay talada ku siinayaan, kula talinayaan talada dadku ku siinayaan si sharaf leh oo karaam leh u qaada, ma fahantay? Guurkan faraha badan leh ee ku hamiyeysaana xalaaliyo idinka soo kordhaya, horta runtii ma jirto. Waxaa barataan sida qofka loona noolaado, sida qofka loo barto, sida qofkaaga loo wanaajisto barta. Haddaad baratid saad qofka nolosha qaybsateen aad u wanaajisid ula noolaatid, haddaad baratid nolosha wax kaa xumaanayaaba ma jiraan, ma fahantay? Gurigaagu saasuu kugu dhisnaanayaa, gabadhaada saasay ku ixtiraamaysaa, aadna saasaad u ixtiraamaysaa, nolol fiican baa ku wada noolaanaysaa oo xayaatila ay ku wada noolaysaan. Homelessnima noqonaysido kolba xaafad cusub ma gelaysid, ma fahantay? Kolba xaafad cusub aad iska dhistidna maxay tahay dee way kaa baqanaysaa taasi. Marka waxa weyaan gurigaaga aad gashay iyo gabadhaada aad gashay qiimee, la joog, iyada baro, iyada ayaa jaamacaddanaba, gabadhaadan baaba jaamacaddanoo inaad baratid u baahan, yaa ixtiraam inaad ka samaysatid iyada u baahan, haddaad soo shaqaysatid iyada inaad shaqadaada la wadaagtid baa u baahan, iyada ayaaba jaamacaddana u baahan, jaamacaddaa dhan ee dhiganaysid iyadaba ayaa ba. Maxaadba markaa maalin walba homeless iyo xaafad cusub iyo iskuul cusub iyo daraasad cusub iyo xaafad cusub maalin walba intaad gashid aad wax ka dhiganaysid, maxaa ka raadinaysaa? Ii sheeg tacabka intaalig maxaa kugu wata? Anuma arag qof maalin walba ka odhanaya waan guuraya, waryahay guurka guri laga guuraya, guurka la guuraya tacabka la maray waa aragtayba iyo dhibaato la maray waa aragtay. Bal qof dhan guur alaab la guraya iyo kursaan iyo alaab la mufkirin iyo waxaasi wax caadiya, qof markuu niyadsan uu isyiraahdo maalin walba guur cusub gal, heere cusub la sheeri karee nolosha oo dad cusub u gal, it's too big, way ka weyntahay, waxaan odhan way ka weyntahay, wayna ka culustaa. Marka inaad maalin walba aad tiraadid waan diyaar garoobayaa xaafad cusub iyo dad cusub, ayaanu diyaar garoobayaa inaan barto oon la degmo, runtii waa waxaad aad u adag, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay runtii dumar waxuu kuma noqonayaan, gabadha halkeedii way iskaga hadhi, ubadkeedana waa la tabciyo, waa iska korsan, laakiin si qofka soconaya shidada siitay kolba xaafad cusub u gelaya ee dad cusub isbaraya waa adiga, waa adiga. Marka waxaan ku odhan lahaa iska baro sidii aad gurigaaga isaga joogi lahayd, heerkaaga u baran lahayd, nolol fiican ugu noolaan lahayd, hadhow talana ubadku jecel oo luxudka ku dhiga oo aad korsatay oo ubadkaagiya aad hadhow talana u hanatid ood u heshid, yaa adi kale iska soco meel walba ubad kaga tag, xaafad u gal, homeless noqo, shindadunsa ula wareeg, nolol maaha, nolol maaha, wallaahi billaahi talaya anugu adigana la talinaya, laakiin nolol maaha, nolol fiicanna maaha. Iminka odaygii nadiire nayru sheeganayay maxay tahay odaygii weynaa ayaakiisa intuu leeka, yaa wuxuu ku leeyahay sagaal dumaran guursaday buu ku leeyahay, waaba dhabay kasoo qaad, waxaad kasoo qaadaa odaygaasi, waaba tusaale, waaba dhabay kasoo qaad odaygaasi, waxaad kasoo qaadaa odaygaasi sagaal dumar guursaday. Wuxuu yiri afar iyo wuxuu yiri toban wiil iyo sideed gabdhood iyo mid gaar ayaa iga maqan buuyay, waxaas caruura maanta mid kama hayaa kasoo fadhiya, wuu raadinaya, wuu naadinaya meel buu intuu fadhiisto. Wuxuu ku leeyahay 14 rag iyo 8 dumara iyo mid goora ayaa iga maqan, kaligii uu meersa u fadhiya kusi mudooyin.
كسعادي يا سدي سقال دمر انغورسي كل يوم ما كغدا ايش فايده ما انت انت هذا ايش ايش كاتاجن حدي ما انت عاد كل قاعد ومدوم من سو فريده وبد كاغي عاد نادين اسم الله لي مالك ورت بقى انت كرنين فايده ما تقاني كو جرت بحيته ما حد كفايده يا دين عول بو ما كان نولش لغا ايغو فايده الله لي فايده كو جرت ما جرت مركا انو حمد كل تاني لا نقول تاني لا ان وحس وح روح بدن ما هي بل هاد دائما تقناي ان برات تشد ده برات ممكن تشد يا ترى ممكن أنا كده مركل لا ترى أنا يدوب مركل شو شيء غير والله بالله الله ده ترى أنا كده دوم بن شيء غيره لكن ترى هو ترى إذا كده كسر تدربه رك فر بدن ما هو أركين إلا تاجي أو حلو dumarkii ay guursan lahayn laga soo taagayo oo la leeyahay la leeyahay oo dumarku waxa uu guursanaysaa arwin guursanaynaay niyo dumarkii niyo guurkii buu dumarkii soo horjeedaa niyo waraade ilaali cid guurkii soo horjeedaa ma jirtee dumarna guurkaaga ma soo jeedaane guurka dumarku kulama tabacayaan meel kulama galaysa adaa tabacayo meel galay adiga ayaa maalinba guur cusub galaya adiga ayaa shindad sita adiga ayaa maalin walba jaakeynaya adiga xaafad walba waxaad uga baahantaa durusadaadi inaad sii diyaarsatid xaafadda markaad galaysid because kuma galaysa xaafadaada damiino iska socda ma galaysid waana sii diyaarisaa adoo diyaara waanaad meesha gashaa maanta marka walaalo adoo diyaara imisa xaafad buu diyaar garoobay adu ma daashid miya nolosha taayir kuma noqda aad baa ku salaamaya xalka nolosha waridado waridado odayaasha hablaa iri guursanaya wallaahi billaahi talay waroon way qaldayeen aad bay qaldayeen waayo waxay qaldayeen waxa weeyaan dee horta hablaha iri ay guursanayaan inama yaroo la faca joogo oo ayaga isfahmay isguursanay israacay laakiin odayaasha hablaha iri dib ugu soo noqonaya hablaha iri guursanaya boqolkiiba boqol boqolkiiba boqol xitaa mid kama dhimaya ugu boqolkiiba boqol daahoon way qaldayeen وقضين والله عادي أبو قضين أيو نقول شيء سيد ما يد بحتى كور قف بيرف بيرف شيء أو بيرتا كدالي أو بيرتا نخت ما كي وقص بحين أو بحين أو بحين بيرتا سكوت ورد عادي أنتو بيرتا علاك غدا غاي على رأي يري بيرك عن فلا يعني مك يعني مرن أو بيرة يعني مك فلا يا تيهرة أو بحضي أو قدام ما يسترن طي أو بحين ما أنتو فريستين مري هيدقنو يعني ka araray oo haddana gagi cidlaa inta fariisay beer kala faqaya oo beer kala faqaya yaani odayga weyn ee araraya ee kolba xaafad galaya kolba inay yar ka dadagay wuxuu ka dhigan yahay si tarad baan ku salaamayso dhow wuxuu ka dhigan yahay beerta ninka falay ee ku daalay ee yars beerta falayay ee beertii markay isku daba dhacday ee ay baxday ee midho dhalisay yaani intu cidla kaga dhaqaaqay araray beer kale gagi cidlaa inta fariisay majarafad intu qaatay fariisay yari beerta aan falaya haddana وبرتن بيري هادنا يري أي كده جنتها والله ما فهمتي مركا ما إن أنا أضيعش ووين أنا عايز ما لكن أضيعش وين أنت تطلي رون ويخدين حويا إن خال رون تقول شكت أنا كنت أنا أيوة خلطنتها وحنا تسمين سوا خلط بيرت هذا أتكد شيء راح تيجي ده بركبك وجود شوي يا أتفلي سيدا صدنا سكان حفر يوم ده يذكره أيه ده أهيدنا وشكت أنا لكن سي يعني ده somada uslu guysa wal goya caadi laa billaahi tala wax kuleeyin intuu xarka talaabsan kuu guursan karo walaal muxuu xarka talaabsan ka talaabsada oday weyno asaasaqa oo dhogorti leh oo gudgi xarka talaabsan guursan waya bane waa maxaa beenta isugu sheegtaan odayaasha ma runta u sheegtaano la talisaano tiraahdaan odayga saan kuma roone joog gurgaaga oo caruurtaada أو أو حتى فرديك أنا غير خيال جالس وكاسي كلي واس كده رجوي أنا أقول حرق حرق وذي جوبي حرق يا متى كله مؤقتين كوركا كرامتي يشرفتي وإني كنت جيس ومركي واحد سمين أضيار ووين يا كسكورك وقف في عيني هبات سيدي سبع كورك وقف في عيني ina yar iyo ina yar u baxo isla soo kacay inay isguursadaan guurku ku qurux badan yahay ma fahantay ya ha laba qof oo yarar oo dee yacni is ceshan kara oo isku eeja oo isla tallaabsan kara oo dibadda isu raaci kara
oobadkoodu wada korsan karaa inay yani israacaan oo isguursadaan ayuu guurku ku qurux badan yahay xitaa aragti ahaan ayuu guurku ku qurux badan yahay laakiin markuu oday weynaantaa leegi intuu cararo inma yar uu soo hortaago yirahdo waan guursanayaa maxay tahay maxay say kula egtay adiga say la muuqataa yaa folxun weyaan aad iyo aad u folxun weyaan wallaahi nahday baa ka tegaysa guurka dhadhankii baa ka tegaya guurka maxay tahay niyad jafar badan baa dadkii ku dhacaya because de waxa weyaan this is not waxaan guur maaha guur maaha waxaan yaa this is not good yaa noloshuna darajooyin bay leedahay darajada noloshuna haddaad qabsan weyday xadhigaaga kasoo dhacdi wallaahi bilaahi tallaahi nolosha qiimaha ka taga qiimaha ka taga oo maxay tahay dhadhanka ka taga oo dhasabka ka taga oo dee noloshu waxa weyaan waxay noqotaa bilaa qiimo markaa xadhigga nolosha haddaad qabsan weyday la socon weyday ejkaaga la socon weyday tamartaada la socon weyday waxbaa la socon weyday oo aad kasoo dhacdid waxa weyaan waxa weyaan saaqid xataa iskuul kadib kasoo dhacay saaqidna meel alaaliyo meel uu faa'iido kusoo kordhaya ma jirto ma jirto meelna looguma faa'iido saaqid saaqid soo dhacay faa'iido male yaa may caafimaadku ma jiro oday oday caafimaadku ma jiro odayga xanuun buu ku qaadsiinayaa odayga qufac buu kula imanayaa odaygu taah fara badan buu kula imanayaa odaygu sunuf farabadan ilaahay hadee balageeda leeya wax kula imanayaa odaygu odaygu waxyaaba fara badan buu kuula imanayaa hadalkii iyo dhammaantii odaygu wuxuu kuula imanayaa waxyaaba fara badan mafahant waxyaabahaasoo dhan marka waa inaad dulqaadatide yaa ana waxaa la yaaba haddaba anu waxaa la yaaba isweydiiya waxaad arkaysaa inama yaryar oo odayaal u dacwoonaya ad arkaysaa waxaa walaalayaal horta waxaa adinka odayaasha ugu dacwootaan odayaasha waa bukuun idinbaiyo idin hoojiyey hable yaraa guursan lahaydeen baysaa idinka hoos maxayta farduubayaan maxaa odayaasha horta uga dacwootaan adinku yaa bilaa ficil baa tiin miya ficilka maxay tahay silish laydinkaga nugay miya odayaasha waxay ahayd adinku inama yarar baa tiinayna adinku odayaasha ku mudaharaadaan maxay tahay odayaasha ka hortagtaan odayaasha mataqaanaa ay idin arkaan dee idinka baqaan marka dambe laakiin adinkii waaba odayaashu dacwoonaya ka hore inankii yaraababa arkii soo tagay kula adaga haa wuu guursan karaa waxay watsramudi adig minkaa guurtay inan yar baa tahay adunku oo socosabtahay waa maxay odaygan weyna inta adaga mustaqbalkaaga is hortaaga doonaysa inaad doontid adigii adiga doodaysa waa anaa undastaan wallahi ma fahmin yaa ha marka anigu odayaasha kumayihi dulaan kumayihi laakiin odayaasha waxa ku fiican yihiin in hadda runta loo sheego odayaasha waxa ku fiican yihiin la yirahdo la soco yacni limitkaaga nolosha darajadaada la soco ha kasoo degin meeshaad joogtid xanaano fara badan buu ubaahan yahay odaygu odaygu wuxuu ubaahan yahay ilaalin fara badan buu ubaahan yahay odaygu wuxuu ubaahan yahay caafimaad fara badan yahay inla ilaaliyo ubaahan yahay odaygu sida inanka yara haduusan hado u dhaqan wuu ku dhimanaya yaa because nolosha beri hore ayuu soo maray hase ninkii qaaday usbi muxuu yidhi aniga beri hore aan sameeyey aniga waxaa beri hore aan sameeyey aniga waa bee sameeyey aniga beri hore aan sameeyey beri hore wuxuu soo sameeyey hadduu is yiraahdo odaygu dib ugu noqo oo maanta agtagaree waa haad aad bay adagta mafahanta marka odayaasha waxaan kula talin lahaa inaanay ka cararin yacni levelkooda derajadooda inaanay ka cararin maalin walba dasta isxoojee sidii inan yar iska dhigo isxoojee das daraadeed adaa ku dhimanaya ku daaliya wallaahi bilahi tallah mafahanta marka waa sidaa odayga wa sidaa ninka de kaasi oday maa iska middle age weyaan afartan waa iska middle age de oday maa afartan waa middle age laakiin middle ageka intuu kasoo cararay 18 jir intuu guursaday yaa weliba 18 jirkii kule maxay tahay marka laba dhasheed gawadid baan guursanaya kule weliba 18 jirka caqligiisii iyo maskaxdiisii ba waxay siisay gabadhuu hadday dhasho
inuu isagu dee ay islaan noqonayso isagu listiisii taagan yuu isa siiyey, caqligiisii baa siiyey dib, iyo maskaxdiisii baa siisay. Marka hadda waxaan ka odhan karnaa xalaal, waxaan ka odhan karnaa ma jirto, ma fahanta. Haa, anigu haweeney konton jirto waan guursan lahaa wallaahi, dadada. Dee haweeney konton jirto maxaa kugu raaday walaalow, adigu imise jir baa tahay? Adigu imise jir baa tahay? Konton markaad guursanaysid haweeney jirto, dee haddana waa inaad konton u jirtaa marka. 35 baan jiraa. Waxaa ku geeyay marka adu 35 jiraa haweeney konton jirtaa. Yaa? Aliis ka guurso 35 baa jirtaa. Aliis gabadh 30 jirto oo 5 sano ka yar iska guurso. Okay. It's okay. Haddii otherwise guurso mid 5 iyo 30 jirto oo kula age ah. Inkastoo ka caqli badanayso, ka maskax badanayso. Oo aanu dee yacni gaadhi karaynin. Laakiin konton haddaad tiraahdid gabadh haweeney konton jirtaan guursanaya haddaad tiraahdid. Yaa? Wallaahi billaahi tallaahi inaad ka dhammaanaynin. Oday 8 jiraa guursada gabadh 7 jiraa. Dee haa, waa disgusting. Waa disgusting wallaahi billaahi. Waxaas ma guur baa? Ma guur baa? Midda kale inaad yaraysid 7 jirkaay. Markay odaysay 8 jir guursanaysay guri ugu galayso, ma galgacal bay guursatay, ma jacayl ay u qabtay guursatay, ma muxuub bay u raacday, waxay u raacday bal hadda aniga ay caday ii sheeg waxay u raacday. Kulli waxay u raacday waa dana, guud, dan bay u raacday ama lacag bay ku raacday, danteeday ku gashay, danteeday ku raacday, wax kale kuma raacin. Ma rabto inay u dhawaato, ma rabto inay la seexato, ma rabto inay maxay tahay ninka dhigato, intaba midna ma rabto. Laakiin waxay u galaysaa waxa weeyaan dan iyo lacag. Inay ku wadato danun adigu danun dheh say doota ba ahaatee dan bay u gashay gabadhaasi odagaa 8 jirkaa inay yaro 17 jir oday 8 jir guursanaysa dan bay u gashay wax kale umay gelin wallaahi billaahi tallaahi wallaahi inaanay hal habeen inay la seexato niyadday qalbiga toona aanay gelinayn ya wallaahi I don't think so hadaan xanuunsanay inaanay sii kaayn qof xanuunsanay hadaan ahayn waa inuu yaro 17 jir oday intaa leg ma sawiran karo I can't, ma sawiran karo. Ma sawiran karo, it's so disgusting. Wax kale aad ma garanayo, disgusting. 18 jir 17 dooni inuu guursado sare la seexdo, sare la galo. Disgusting weeyaan. Soomaalidu runta aad bay u necebtaa. Yeah? Odayaasha intaas oo kalamka ba inta markay gaaraan odayaasha waxay u baahan yihiin in cuntadooda iyo fitaminkooda la ilaaliyo iyo salaadooda in la ilaaliyo unbay u baahan yihiin odayaasha markay intaa gaaraan da'da markay gaaraan yacni waxaa wax ka badan haddii odayaasha lagu dayo walaalayaalow horey ka dhintaan cimrigoodii ayaa soo degdegan horey ka dhintaan odayaal fara badan waxaan garanayaa iyagoo waaweyn isku day inay guursadaan oo bilba aan noolayn dhintay markii baan garanaya ha marka waxa weeyaan waxay raadsadaan mootor qoflahoodii bay raadsadaan wax kale ma raadsadaan mootor qoflahoodii bay raadsadaan kaas adigu ma ka bixi karee wallaahi inaanu ka bixi karayn wallaahi inaanu ka bixi karayn ya odaygu weyna intaa lagu wuxuu baahan yahay weysadiisa cuntadiisa oo dheelitiran in lagu ilaaliyo meel hadha inta la fadhiisiyo la ilaaliyo odaygu weyna u baahan yahay intaa odaygi weyna intaa laga shaqo kale ma qaban karayo wax kale ma isku day karayo hadduu isku dayana itortoora aniga hadduu isku dayo wallaahi inaanu la wiig dhaafin la wiig kabacdi wax arkaysa odagii dhooli lagu siisido oo la caasayo oo dhintay baad arki doontaa walaleeya ilaahay u naxariisto odagii u dhintay baad arkaysaa ma fahantay marka anu waan aqaanaa dee waxaan taariikhda aan kusoo qoray ugu yaraan ilaa iyo waxaan tiriyey 12 oday oo intay guursadeen ilaah baan ku dhaartay aan bil gaadhin xitaa bil ma gaadhin isla markiiba way dhinteen ilaahay baa naxariistay yaa ilaah qaar baa waxay ku dacwoonayeen gabadhii yarada guursataa sumaysay oo say u sumaysay wallaahi billaahi ilaah qaar baa ku dacwoonayeen dee dadkoodii waaweynaa soo taagan oo saa soo taagan ayaa samr waaye markaasi waxay ku dacwoonayeen gabadhii yarada guursatay ayaa odaygii dacwoonayay odaygii sumaysay oo say u sumaysay gabadhii yarada guursatay say u sumaysay isagay sii sumeeyey odaygu weyna intaa leeg
wadkiisi ayuu intuu soo cararay soo galay u yiri akan ma iska celin karayo kama bixi karayo waa stress fara badan guurku ma hawl yara inaa yaro maanta o dhan mar halkaa marna sisii jijibinaysa marna halkaa sisii jijibinaysa kolba ma taqaanaaye odhanaysa maxay tahay ayaa u tirinaysa hadday doonto hadday doonto dharbaaxaysa hadday doonto kanasa odaybaata qalbidilaysa war qalbidilkoo keliya kolba ina yaro halkaa soo maruu ka naxayo leyatal odayga inanka yarama gabadhu kaaso doontay ayaaba odaygu bisha ugu horeysa horta 12 kilo ufka odhan ay ka dhacay naxdinta su qalbiga wadnaha farta ugu hayo inanka yaraa meel maraba inanka yara halkan marnima gabadhaadu socda isley ilaa isagii waxba ma qaban karay waa oday waa daalan yahay waa gababay waqtigiisi buu soo qaatay waxba ma qaban karayo hal inan oo yar hadduu ku yaa adeer salaam calaykum halkaa maro odayga wadnaha hoos uga ayuu u dhimanaya unaxaya wuxuu isagii armuti arkaa raruu eegaya marka waxa weyaan ninka kula talinaya oday weyne intaa laga ordo guurso anagu waxaan u arkaa inuu cadow ku yahay uu isleeyahay horaha ka dhigto ayuu baran anagu arkaa marka odayaasha cadowa ku noqonayna walaalayaalo laga yaaba inay noloshooda in ka dheer ay noolaan lahaayeen laakiinse adunka hadday cadow ku noqotaan oo istiraadan israafiya odayaasha dee kula taliya odayaasha guursada walaa inaan oday intuu guri galo inan yar u galo u guursado walaa inaan loo bilo dhaafin loo dhaafaya ya soo kumaad arag ha wallaahi ha anigaaba ugu yaraan ilaa waxaan ka dheeriyo ka tiriyo 12 oday baan ka tiriyo intiisa markiiba de ya ha waa meeshii lagu ilaalinayay ya waxaa laayay walaal dee danta iyo waayaha laysa qofku waxaanu awoodin hadduu faraha la galo dawadaa dhimanaysaa soomaalida horta maxay soomaali maxay dhahaysa ka soo tuurtaa haddii aad waxaanad awoodin aad faraha daf la tiraadid yacnii ood karkaarka isweydaarisid waxa weyaan you finish waad soconaysaa waad dhimanaysaa weeyaan ma fahantay marka haddii aad awooga iyo aabbaha aad u naxaysid kula tali aabbaha iyo awooga inaanay afaaraha gelin waxyaabaha inaanay gelin haddaad doonaysa inaa awooga iyo aabbaha aad in fara badan daawatid in fara badan ay kuu joogaan kuu caafimaad qabaan kula tali inaanay waxyaabaha faraha la gelin oo aanay waxyaabaha gelin meel iska fadhiyaan xinuhooda yar madaxooda loo mariyo cuntadooda loo ilaaliyo loo dheelitiro vitaminadooda la siiyo la ilaaliyo intaasi u baahan yihi isijaayadooda loo dhigo laa tukada intaasi u baahan yihi odayaasha in kale uma baahna laakiin haddii aad oday weyno intaa la kula tirisa kutara orod guurso waxa weyaan odayga adaa wadkiisii u diray ku yiri orod soo dhimo orod guurso waa orod soo dhimo ma fahmaysa inan yar baanba iska xamili karaynin inan yar baanba guur iska xamili karaynin wallaahi billaahi inamada yar waxay la cararayaan markay saa u guursadaan heerka way isfureen waa cararaya maxaa la cararaya inamada yar guryaha u diminayaan maxay isla furayaan because waanay xejin karayn ma xejin karayan waa mas-uuliyad xoog iyo xoog culus ma xejin karayan mafahan marka day ku yaraa saa u cararaya waan xejin karaynine marka weyno intaa lag makaa leeda soo guurso adaa wadkiisa u dira ku yiri oo soo guurso cadabaad ku tahay baan qabaa anugu marka imika anugu halka waan kala talinayaa talaan siinaya odayaasha waxaan leeyahay waqtigiina si fiican u qaata u qumin nasta mafahantid cunto cuna fitamiin cuna noolaada salaadiina tukada yaiyo cibaadadiina gabadh yar idin seejin oo gabadha yar intaad soo eegiso cibaadadaada kuseeji ku seegeysaa markaa cibaadadaad adkayso xarig cibaadada soo qabso ya o
odayba berigo ina yar guursadayo dabeetan markaas waddankii guri uga yaglaalay mugta guri buu waddanka uga yaglaalay inanta yara laba jaareedood buu qabtay odaygu itaalka baas wuxuu isleeyahay gabadhan de waad ku filanta oo dhinac uda turtay kiilyerka iyo yacnii jaareedaha uu shaqeynayay guriga weyn cadu dejiyay waxyaabahaasunba isleeyay de inanta yara eeganaysaa mugta kabacdina inanta yaraydunba dee gurigii iyaduna dee danteeda eeganaysayo eerkoodana hadduu inta yara biilka uu siiyo guriga daweyne cadna ay ku dhex jirto waxo kama gelin ma fahanta marka odaygii wax yar buu joogay beeshin buu ahaayo dee uu iska soo dhafo wuxuu siiyo beeshinkaaga xagayaan lagaa goosane dee iska soo dhafo wuu siiyo iska soo dhafay markuu soo dhafo soo noqday uu halkan yimi ayaa dee inanta yareed gurigiisa cadaa kuma dhex jirto weynaa yaa gurigu weynaasa kuma dhex jirto de magaalada wixii inan yarya inan yar joogo dhanbay soo xaraysad baarti tu baarti gurigu waxaa laga dhigtay house baarti waa laga dhigtay house baarti waa laga dhigtay hey habeen walba baarti waa lagu qabaa dem digde dhacde dem digde dhacde odagiina waa la hadlasa waxa ku leeyahay ee biilka waa iga go-ay markaas odagii naxaya odagii reyntii re beeshinka lacagtii lagu qaadanayay beeshinka oo dhan hawadii ku dubatay xawaaladu ma kula sii cararay isaguna naruro wuxuu ka dhiganaya gabadh yar baan soo guursadan qabaa u naruro ka dhiganaya yaa islaantiisii iyo caruurtiisii oo magaalada la deganna wuu u faanaya guri buu keligii ku xidhan yahay wuu u faanaya oo islaantii iyo caruurtiina islaantii yarayd de waqtiga soo wada qaateen ee ubadkiisa u dhashay ayuu u faanaya kolba dee wuxuu ku leeyahay islaantii yarayd maxay tahay inan yar baad soo guursaday inan yar baad soo guursaday ayuu ugu faanaya odaygii haddaba shilinka yaraaye beeshinka loo siinaya lacagta yarad u qaadanayay oo dhan xawaaladun bula taagayn waayo inanta yar watan baartiga ku jirta baarti to baarti hows baarti habeen walba waxa lasoo xarinaya 15 inano yaryar iyo 15 yar bac snapchat baa jeegtaya maxay tahay tiktok baa jeegtaya saasaa looga buxaa yaa waa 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 baartiga wax la dhiganaya xafladda waxaa lacagta ku baxaysa odaygana soo diray odaygana soo diray oo beeshinkiisa soo diray kabacdina maalintii dambe waxa lagu yidhi odaygii loo sheego lagu yidhi odaygii lagu yidhi dee gurigaagii inanta yar waxbay samaynaysaa ma ogtay ma ka war haysaa dabeetana marka si maxay samaysaa waxa lagu yidhi inanta way meesha way ku barteysaa dhalinyartii magaalada oo dhan ayay gurigaaga isugu tagtay gurigaaga wuxuu noqday guriga lagu xafladeeyey buu noqday haye dee inama yaroo fara badan iyo hablo yarar iyo balaayo oo dhan baa wacankaaso haye uu wuxuu yidhi waxaan ka arkaayo odaygiiba amarkii ilaahay dee waxa loo sameeyey tiktok ba odaygii loo sameeyey mogta odaygii waxa lagu yidhi tiktokta gal tiktokta buu galay tiktokta waa marka odaygii laga tuso yaa yaa tiktokta baa laga tusay dabeetana tiktokta buu odaygii inanta yar ka daawaday inanta yarada dee intay balaaya iska dhigtay inama yar yaroo dee iyada ejkeeda iyada laaleey na ay hareer taagan yihiin oo gurigiisa lagu bartay inay laleeyahay wo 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 oo tiktokta layska duubayo oo inan yar dhanka kaga dhuman yahay oo ku kale dhanka kaga naban yahay oo waxaan ku warisaa laisleeyahay wo ayunba odaygii tiktokta ka daawday mucjiso iyo dhiikar ba odayga ku dhacay yaa odaygii dhiikar baa ku dhacay wadnihii baa hoosu degay odaygii naxdin alxam ah allah alle ilaahu situationka hayna gelin yaa odaygii degdeg baa day odaygii dhakhtarka loo dhigay sokorti waa hoosu dhacday dhiiggii waa hoosu dhacay finish buu noqday waxaa odaygii u yaabay wuxuu kula hadlu garan waayey lacagtiisi dhammaatay beeshinkiisi halkaas ku dhammaaday heerkiisii iska soo qarib islaantiisii weyneyda ilaalinaysay magaalada dhinaca ka deganayd wejigabax kaga dhac kasoo carar waa kii ufaaniya lahaa inan yar baan soo guursaday isufaaninayay de islaantiisi ufaaninayo lahaa yo adiga wax ku falayaniga inan yar baan soo guursaday waa kii lahaa ya xaaladan tiktoktuna odaygii waxay ku riday wadna hoos rog bay ku riday dabeetana odaygii dee sakaraado kolna dhakhtarka la geynayo kolna laga soconayo kolna sonkorta hoosu dhacayso kolna sonkorta loo soo kicinayo dhakhtarkiina yaabay u leeyay maxaa kuga dhacay asran wadiyo dee kininka ay qaado waxay sonkorta marba hoosu dhacaysa kinin buu qaaday oday kininku u ilaa suu tiktokta u daawanaya sidu tiktokta u daawanayo wuu eegayo inantaayar iyo inabadaayar wuu eegayo ayagoo odaygiiba waxaan ku kininka ilaawaa dabeetana sonkorta hoosu dhacdaa inta uu ilaawa wax walba sonkorta hoosu dhacdaa yaa haa
جعيل بكل دعاي ودي جعيل بكل دعاي جعيل جعيل الله جعيلك حما جعيلك وين انت بكل دعاء أبي وحي فحي it's very ugly it's very ugly والله مايا هاسي حا حكم هو كذي واحد كده عايز شايل بكو داي شايل بكو داي ضيقي مران بكو شايل مران أكو داي ضيقي وكر إسكت جرو ويا ضيقي بكو لي تيك توك تا تيك توك تا ويا ضيقي وفي كذا أربعة بقول لي أدير تيك توك تا ما كشا تيك توك تا تيك توك تا يا إلهي يا يا كان مدسي تيك توك هو ما حيتوي ده لو تاك هي يو تاك هي تيك توك تو عطاني أذوا أركتي واحد لقى سمعني وأركتي تيك توك تو واحد لقى سمعني كسرت إلهي وكل شيء تيك توك تاك هي وذي وين أنت لك تيك توك ما نشكرين كلا نو يا مركا وحويين و وحويين واسكعنكا الله أمورا سهل الله أمورا سهل ورافع السلام يا وروا السلام يا وين السلام يا حبيبي ونقسم الله يدمع تيم بخير هذه الفرب من يسور الشيء من كستيم الباتشوك تنبع إن ده واحد من كل هاللي وحاجة هن وعي قلين بهذا فنتي أتبني وعي قلني إن ده حويان وانا اقوم بودي فنتي وحمانة ما ودين وحنين شيئين وحاهد وانا اقوم بأهد مفانتين ان عفمت كيني انا كتلسان ومتقناي وانا كسنتين بدوني او متقناي ان ليفل كينا اي شوغر كينا اي بلاد بلشر كينا اي وحيوها سولينا لسا اتان ستبا يستبا دوني مركاين دي اسمو قرموينو حمد بصلا هاتو كسلامي اسمو قرموينو دي يا هذين ما حيت العربي التشينيسي وحبا هذين ما يعرفوا صوص قطعي عربي التشينيسي وحاس وذاي وحاس ولا علي إن حفي عن ما عربي التشينيسي بلاي أنا نقرنين يا براي أنا نقرنين فوت هاي نقرن وعالي تشينيس كا يوحى شيء سيدي عرب طيب يوحى صدف كي قشام براي وين وحنا نقدر نقول وأنا دين سفهمين وأنا تقول كرين ور أرض يتشوكس ور إلهي متقنا ور إلهي متقنا أنا تقول كرين أو إلهي بان كل دارته أتبوك سلام يا بني هاي وبوك سلام وأنا تقول كرين ور يد ور يتشوك ور إلهي متقنا أنا تقول كرين أو براي هكاتون وبراي كو ولاقي هو ده دون شيء كوس قال يعني تقرني بوح على حقوق إنه حقوق قال يعني تقرني يا تقن كلا هايستا تقن كيسي أنا تفهميني والله علي إنه قد دهارت قف كدون يعني كوفيس كوف ده هاي سك جورسل هاي سك جورسل وهذا ناي لا ده كواسان كواسان متقنا ده ما هاي رادا لكن I don't think so إنه كواس ده ما والله كواسي هذا ده أقشيد والله مسكح فرد بحقوق دعي نسخ من نقص قف نسخ من نقص أوتيسي إنك تقتدي تكلم الجار وين من نقص على ده حتى من نقص ما هذا because that ka culture كذي يروح يبغى يصير فهمي سنة عادي أدبي وعلاقة هاي كاجن وقت كسر تكتو أدق كسر على ده حتى جنتو من نقص قف نسخ على ده حتى من نقص ما بعد كواجن إلو ذي كونا مجادين حقي مركا على ده حتى كون بنسى مركا أنا وحى إن متشعلي متشعلين ده طيب لكن هذا كله يحيى ما متشعلي بكوس وحنا هيستابين يهيم بقف هذا ده قشيد قف يعني لقى قوستو كنا دمعت قناة إلهي ونحرسو كلا أيام باور كان وركاين ها قوس قشيد كينيس ها أوكي أوكي صح وقرت بيروح المودي أنا أدق له هيد أنا سويني ورثانه مثل ما يديني قليلا إن هذا الرياكشن كسب حياة هذا كسب فعلوا ذا هذا على يدبوا قبضة مياه
ya laydinku qabsado miya bal hadda walaalo iga soo jawaab waan waa yaabna heesa laydinku qabsado miya muusigeeda ya imika anugu dandhowr heesad ba ma garanayo maanaan garanayna how to do it maanaan garanayna how to salosa maanaan garanayna laakiin se the music at youtubekaaga gelisay isla markii copyright way waa lagu qabsanaya marka laydinku ma qabsado miya ya I don't understand wallahi waan fahmi waay aad iyo aad habeen walaal habeen wacna wanaagsan waan fahmi waaye bal hadda haddaad wax information ka haysaan bal hadda ila soo socodsiiya because reactionka faraha badan le ay sameynayaan heesta dee markaan anigu laba heesood saddex heesood markaan reactionka aan sameeyo musigii waa copyright waa lagu qabsanayaa waa lagu soo diray waxa lagu leeyahay maxay tahay copyrightka qofka ayaa kaa saas kale yacnii strike ma galaysid oo qofkii de kuguma qaadayo strike kuguma qaadayo laakiinse haddana copyright weyaan heesti ma fahamta oo lagu qabsanaya anyway marka qulyihiinan reactionka tuba miyaan laydinku qabsan ya ha maya anigu midda kale in bad maan waxa xaqiiqa dhowr qof ay weydiinay maanta lagu lahaa heesta markaad reesha ka bixinaysay maxaad si degdega ugu dulmarta heesta dhan u faaleyn weyda igu lahaa waxay dhahaan roodka maraya roodka maraya ana roodka marayaan heesta reesha ka duwan you know qofku marku meel u fadhiyo saanoo kale markaan u fadhiyo ee aan waqti u hayo aan heesti yacnii jarjarayo ee aan hagaajinayo haa waan bahalkeyn karaa laakiin heesta waxaan soo duubay oo aan reactionka ka bixiyey anoo roodka maraya oo shaqada kusii socda between inta caga maxaa shaqada kusocday ayaan kasoo bixiyey marka waqti meen u haya in heesta oo dhan aan dulmaro oo kulba meel meen u haya oo wax yaroo fudud markiiba dhag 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 waan sasaalo waan iska soo dira ma fahamtin haddana saasay taa waa laygu qabsaday walaalayaal saasay taa waa laygu qabsaday marka ayadha hadalku way iga farbatay kheyr farbadan baydin rajeynaya aad baan idinku saaray dhammaantiin habeen wanaagsan badan leh wacna wanaagsan waxaa idin rajeynayaa inaa hurdo fiican wada qaadataan habeen weeyaan salaada cishaayaha ilaawnina tukada ilaahay barya odayaashow waxaan ku yidhi fitaminkiina laqa ilaahay ka baqa ablaahi yiri ammaan geliya wadkiina ha doonanina xana ragga faraha badan la guurguursanayo guryihiina fadhiyaan in leeyahay walaalayaalo homeless taag ma haysaan maalinba guri laydin keeriyay maalinba guri abaxdaan iyo maalinba taag ma haysaan guryihiina fadhiyaan in leeyahay guryihiina ku ekaada ku nagaada guryihiina dumaradiina barta oo la jooga jilbaha qabsada iman haddaa islaysaan labadaa jilab qabsada oo barya ku dawaalaalay homeless taag ma hayo guri kalan waxa taag ma hayo adaan ku bartay aan kula jooga iska dhaxa intaa maanta guryihiina jooga iska daayay faanka faraha badan iyo fatutaqtan faraha badan ayo waan guursanayaa toban lix shan waan guursanayaa ruxna ma guursan karay sidee gabadhaada jilbaha iska qabso gurigaaga iska joog arya ilahay qalmadiisa ya xataa gabadhaadu hadday wax kaasi noqda way ku farsamaynaysaa kolay dhaktar kula tagto kolay gb kula tagto kolay maxaytay xamaasatudio baaye oo dhan ay kuu soo samayso war way dee de kula tacaalisa mafaanta wa kula tacaalisa midmide koronaysa mooyaane ar naga tag koronaysa mooya dadta fiican way kula tacaalaysaa marka jooga guryihiina jooga guryihiina jooga walaalayaalo ninbay wax ka yarsa noqonayaan bbaa u caray gurkaskusdin oo kii kale usag muu ka shafaysa xaal carta ya qof cusba u tagtay walaalo ya farsamad ku socotaa balaayi waxoose isugu daldalaysaa kininay waxoose ku socotaa laakiin miyaanay kii kaaga sii horeynin tacabkani meenu kaasii horeyn halkaaba meenu kaaga sii horeyn tacabkani muu kaa hadhay kaama hadhaynta waxaa isku waalaysa marka gurigaaga fadhi walaal gabadhaad la dal sheega wax tale walaalay dhib baa ina haysto waxaas a haystaa aan iska dawin ha saa weye bilaaw tawfiiq qaybin wanaagsan qayb baad iga tegayay habeen wanaagsan dhammaantiinba